saddexdii bishii January 2024 xalay hawlgal ay sameeyeen ciidamada amaanka gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaal gaaraya ilaa 1,300 eedaysane oo dhamaantood ku eedaysan falal la xiriira turufo ama wax isdaba marin ay dad shacab ah muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhacayeen eedaysanayaalka gacanta lagu dhigay ayaa ku eedaysan in ay isdaba marin ku sameeyeen oo dadka shacabka intay soo wacaan u sheegayeen in ay ka socdaan shirkadaha isgaarsiinta shirkad kamid ah la shaqeynayaan una fududeynayaan wixii cilad ka haysta isla markaana dadka ka dalbanayeen inay siiyaan lambarrada sirta ee kownada dadka qaar oo siiyay ayay jabsadeen oo dhaceen oo dhibaato gaarsiiyeen ciidanka amaanka gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada CID ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kiisaska noocaas ah kuwa la halmaala si dhow ula socday ayaa ku baxay waxaa gacanta lagu soo dhigay 31 eedaysane oo falalka noocaas ah ku shaqeysanayay eedaysanayaashaas dhammaantood ma wada aha inay falka ku wada jireen laakiin baaris socota ayaa lagu kala saarayaa eedaysanayaasha rasmiga ah ee la daba joogay iyo eedaysanayaasha qabta ku dhacday oo meesha iska joogay dhammaantood inta falka ku lugta lahayd waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leysay cadaaladda u maraan sidaasoo kaleeto muwaadiniintii Soomaaliyeed oo falka ka cabanayay oo la soo xiriiray ciidanka booliiska hay'ada oo kale ammaanka ayaa iyaguna diyaar ah oo caddayn iyo markhaatiyo loo hayo falalka noocaas ah waxaa la hayaa dhammaan agabka ay ku shaqeysanayeen oo iyaguna ka mid ah exhibitkii baarista waxaa la hayaa wax alla wixii caddayn ah oo arrimaha la xiriira iyagana maxkamadda awoodda u leeyaan horgeyn doonaa bacdama ciidamada ammaanku ay yihiin hirgeliyayaasha sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla sakariye aada u mahadsan tahay waa runta waxaan hore u sheegnay in 70,000 oo qof ay isugu soo baxeen tuulada cayaaraha stadium muqdisho marka 70,000 oo qof oo sportiska iyo cayaaraha isugu yimaada oo aan aad u dhiirigelinay runtii wax aad loogu farxo iyo hididiilo aada wanaagsan ah ay isugu yimaadeen ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah dadka usoo daawasho tagay mas-uuliyiinta iyo ciyaaryahanada goobta ku sugan ee dadka goobta ka shaqeynaya amniga maalmihii koowaad ciyaarahaas ay bilaawdeen waa runta xoogaa qalalaasa ahaa ka dhacay laakiin wixii intaa ka dambeeyay xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay waxaanu wada shaqeyn fiican la leenahay wasaaradda ciyaaraha maamulka gobolka banaadir ee hay-adaha kale ku lug leena ciyaaraha si qurux badan u dhacaan oo ay ka mid yihiin dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ciyaaryahanada maamulada matariyah ay ka yimaadeen marka waa jirtaa in amniga xaqiijintiisii meel 70,000 isugu timaado waxay u baahan tahay in amniga la xaqiijiyo si aada loo xaqiijiyo waa jirtaa in meelaha qaar ay qaladaad ka dhaceen laakiin qaladaadkaas dib baa loo saxay waxaan rajaynaynaa inaysan mar kale soo laabanin walow aysan jirin qof dhibaato ka soo gaartay dhibtaas laakiin ay ahayd fal aan wanaagsanayn waxaan rabaa inaan maashaan uga mahadceliyo isla toobigan ciyaaryahanada dadka usoo daawasho tagay ciyaartooyda oo fanka ama taageerayaashu ka mid yihiin runtii waxay muujiyeen la shaqeyn iyo garab istaag iyo basayl iyo ciyaar jacayl iyo xadaariyad aada u wanaagsan ay bulshada u muujiyeen waan uga mahadcelinaynaa ciidamada ammaanka oo innaga ah iyo iyagoo iskaashanaya ayaan rajaynaynaa in aysan wax dhibaata meesha ka dhicin ciyaartaani si qurux badan ugu dhammaato ciyaaryahanaduna goobihii iyo guryihii iyo deegaamadii kakala yimaadeen si nabada ku kala laabtaan marka ciyaartaana dhammaato waa mahadsantahay.